madaxweynihii markaan laba talaabo u qaado dadkii tuunsanayaasha ahay ee cabashadaas laga cawday ee dacwada laga gudubsadana saddexda xubnood yacni xubinta ugu sareysa ugu muhiimsanayd wuxuu u magacaabay xil culus ayuu u magacaabay soo markiisid laba guddina waa magacaabiyey uu leeyahay xereele qaranka arrintaas marka yacni waxay tahay waa ukaalmayn dad tuunsanayaal ah in loo kaalmeeyo si ay cadaaladda uga baxsadaan laakiin madaxweynaha laftirkiisa ogtahay soomaaha inuu yahay qofkii ilaaliyaha dastuurka iyo muwaadiniinta ahaa mas-uuliyadna ay ka saaran tahay dadkan xaquuqaadkooda in loo doodo uysan jirinna meel uu madaxweynuhu ku leeyahay ikraan lama difaaci karo daliisha hadda u samaynaysid soo uma muuqata inaad madaxweynaha ku dhaliilaysid oo aad wasaaraha ku garab siinayso shacabka magaalada muqdisho ani waxaan leeyahay odoga madaxweynadkiisa dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ee filada joogo ee warqadaha baadalka iska soo daba saaraayo wuxuu rabaa inuu dalkan burburo gaar ahaan magaaladan iyo shacabkeedana ay ka qaxaan ciidamada la soo dhisaayo tan iyo haddii ilaahay ku runyahay dowladda cabdullaahi yuusufna inuu haddii ilaahay ku runyahay u burburiyo saas daraaddeed maanta waxaan haysanaa qaab aan arrimaas u hortigi karno maxay tahay inaan xukuumadda iyo prime ministerka aan garab istaagno ciidan iyo shacabba ra-iisul wasaaraha tallaabooyinku qaaday waxaa ka mid a inuu wax ka bedelay dhinaca laamaha ammaanka gaar ahaanna wasiirka amniga oo uu xilka ka qaaday iyadoo aan ognahay kiiskan xasaasiga inuu jiro ma isleedahay laftirkeeda carqalad waxay ku keenaysaa in kiiskan uu cadaalad helo in wax la kala bedelo taliyaashii wasiiradii amniga saameyn ku yeelan kartaa dalkan mar hore ayaa hay-adihii dowladda iyo wadashaqayntooda iyo maxaan ku dhilaa kala dambeynta iyo ayaa maxaan ku dhila fila soomaaliya luqunta isaaga xirtay ma fahmino maalin kadib markii baarlamaanku ansixiyey baad ka hadashay oo 13 abriil ah 12 abriil baarlamaanku markuu ansixiyey sharciga jihaynta doorashooyinka farmaajo maalintaas madaxweynaadku uu ka dhammaaday maxaad ku taageeraysa markaad ka hadlaysay xiisadda waxaa tidhi saraakiisha ciidamada qalabka sida waxaan ugu baaqayaa inay dhagaha ka furaystaan baaqiyada ka soo yeeraya qaar ka mida siyaasiyiinta ee ku salaysan habar wacashada qabiilka ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in lagu kala dhantaalo awoodda ciidamada qalabka sida si dalka fawdo iyo burbur loogu horseedo siyaasiyiinta noocaasa ee qabiilka wax ku waday ee isku bahaystay waa kuwa dad badan waxay tuhumayaan dhinaca ra-iisul wasaaraha in wax xiriira uu idinka dhexeeyo intuu rabo hala ekaaday oo xil iyo waxyaaba lamida lagu wado tuunka noocaasaa jira maxaad ugu jawaabaysaa kun qofood wadha inta la dilay waxay dhaheen abarjunatiebanotahaba dowladda shacabka isdhex gale ahay calan gaduudan inta ku qora daqiiqada hala aamuso abarjunati enotahaba gurmadkaan sameyna bal gabarama meedkiiaad qaaday iyo burburkiiaad xaaqtay ma gurmada oo lagu boqroo ana marka niman ayaga dee fi nihaayana dee wixi dhaca waad ogtahay soo markiisa ilaa madaxda dowladda xafiisyadu loogu yimaada maayarka caasimadda alla naxariistay ilaa haatan aan loogeyn wuxuu ku dhintay onaaminsana kiisaska u baahan cadaaladda inay weli ay ka mid tahay iyo baaritaanka dhabta ah ya marka waxaan aaminsanaa waxaan kusoo gebgebinayaa kiisas kale uu daba huwaya waxyaabaha lagugu xasuusta laakiin waxaa ka mid ahaa dadka ku dhaliilan ay kugu dhaliilaan waqtigii ugu musuq maasuqa badnaa inuu ahaa dhinaca nololka markaan fiirino oo nolol badan oo dan guuda dad shacaba laga barakeeyey taas maxaa ugu jawaabaysaa si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhammayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta